guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo u xil saaran qaabka xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha galmudug. guddigu wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomay kulamadoodii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta intii u dhaxaysay 20kii iyo 23kii bishan Juulaay 2019. guddigu wuxuu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer galmudug xal waara looga gaaro. guddigu wuxuu u mahadcelinayaa madaxda sare ee dalka gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay galmudug muddadii 4 asbuuc ahayd oo uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada galmudug kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara deegaanada galmudug in reer galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. ugu dambeyntii guddigu wuxuu bogaadinayaa kulankii ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug. intaa kadib guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada galmudug iyo baahida loo qabo in si degdeg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada galmudug, wuxuu go'aamiyey 1 in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culimo awdiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2 shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb 5 bisha Agoost 2019. 3 in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1 bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4 guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo 356 ergey. 5 in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. 6 guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. guddigu waxa uu bulshada galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu galmudug ugu guuleysan lahaa.